السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وحي سقريان مسيحة تدمية ما حلا سيحنا بقرر عما وحانا قسيحان كرنا dad soomaaliyeed oo muslima oo la xasuuqayo oo la qeexanayo oo la barakeenayo oo rag mujrimiina oo criminalisa oo qurba jooga iyo dowlada shisheeye ay gubayaan oo aan u jeedna iyo wiilashoodii dalkooda u dhasho aanan ka danqanaynin rag ganacsata ah oo malaayiin doolar bixinaya oo gubaya dalkoodii. صدح والله قبتي شم بيا هاين غارنا وحلين تضبي هاين ان والله قبتي صدح كمده ضبا خسري وبكي يا رصاص دي وكنا ماتي شنين يا مقالة دن قبسانيس إلهي بان انكو دار الشير رق الصومالي سيد دقالي هنه ويهين halkaa ka fahmaysaa see marka aan ugu baahanahay aaminsan uma baahnin. Waxaa loo baahan yahay wiilashan isqarxinaya oo imaaraadka iyo etoobiya inta soo tababaraan ay hubka soo siiyaan noo keenayaan oo nagubaya, ilaa qaar ka mid a etoobiya soo tababartay qaarna imaaraadka soo tababaray. Sir badan baa fakatay ganacsatadii soo fududeysay, ciidamadii fududeeyey, raggii la soo shaqeeyey, kulli caawa information baa laayaa. waxa war lahay caawa ma ogid. Dad badan oo dowladda ku dhex jira ayaa dhinaca kale la shaqeeya, imaaraadka iyo etoobiya la shaqeeya. Waxaan idin lahay marka soomaaliyey walaalayaal, ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay allah u naxariisto, hurdo waa noo diideen, hoyasho waa noo diideen, cunto waa noo diideen, cabitaan waa noo diideen, raaxo waa noo diideen. Qaraanka umadanada lagu hayo, silcaa lagu hayo, dadkanaga isxariirta lagu hayo, xasuuqa lagu hayo, inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajiuun. Allahuma ajirna fi musibat. Ujeedadu waa maxay walaalayaal? Caawa magaalada Kampala waa laga dabaaldegay, Arsaba waa laga dabaaldegay, sababtoo ah qaraxyadan waxay u sameynayaan waa hal ujeedo walaalayaal, ciidamo cusub bay keenayaan, just to bring new arm. Waa intaas, waa intaas, waa intaas. badi waa la haystaa, hawadii waa la haystaa, ubarigii waa la haystaa, wadakadii baa la boobaya, dalkanagi waa la boobaya. Maamul goboleedyada iyo dowladda ashura ay shimbaraya wees ay yani maxaa laga shiri bariishaga waxaa laga shiri, bal waxaa lagala shiri qaracan meelay taallo oo asay taallo oo meyd yaallo. Maxay nimankan maxaa ma balbal rashafisakiin geeri iyo qaracan baa u yaallo, dadkii bay dhabo iyo nuunow iyo intaas nin baa ka dhimatay, reer bay dhabo, reer Puntland nin
ديتور ليرادو بهذا يعني دكتور زكريا الريبون دلاندي يا سوغنو كوشرا ميتك ميتك ان جنرال او دعس ليرادو يا سوغنو كوشرا رب ضباد انتي ميتكي والله كل قول الله اي هاي انا قبيل حك الشيء معي وقف او حك الشيء انا هي مجرد رحية حفلية ولا يقانا عند فضي ولا يقانا امن قرن قرن كتر سن قرحية وحك الجزد ولا يقانا كو حل دبانا اي قرحية وحك الجزد ولا يقانا وياشك قيبقات ولا يقانا قرن عستدك قيبقات ولا يقانا صحفيين تي دل يدبد بك قبعة ولا يقانا وأن تقول قسكو حيران دولة ذا صو توبرا أو قرحي ذا أسو ديبا هوب كخن ما ولا يقانا أن حيال على أياب كلا حويان إلهي عقوبة ديسي أياب بضطي أنا الشباب حقي يردك أوتيل كان باريس أم كسمي نصاب لو تو ولا ريال صومالي رقي سي حنجري بقى يورمي يورمي ولا ريال والله وانا بيري دي شيغني بالله يا الله والله وانا بيري دي شيغني أوتيل كان مع السيدة يحاران تلو سمين شري صومالي لاس فيغاس لو ما سمي يا بانكوك لو ما سمي باريس لو ما سمي صومالي ولا ليال حلو ليه هوتيل كان مركز تكتيك ما وحربته سيرفيس عادي بس فول سيرفيس بربطه سك عادي وسط دولار كان سكلا بحيسا هدا ترى فول سيرفيس وحوي ولا حدا دولار رق وعجر الدلالية معني سحوي قبر بقى البنك وسوق راعي سوق روح الأيام ست شنو يتبنجر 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 يا ولا الأيام حويان عقوبة بلاية كتشر الصومالية دد والله يدين هلاك كتشر الصومالية دد والله يدين قبلها سلوا عياري يغتلط ملول نحرز در هذا كحل بانك كوزيرك كشنك كأسكرية كدولة أشقي كان عصتضع وحكر الله ماي قبلها الصومالية بلوا عيارة والله بالله يطلع يبان بيرجيو دل كودي بان لقوف الفوراي والله يبان بيرجيو الشيخي وربينا انا مش هيك انا صومالي اوتيل كان وحال اقول لي فول سيرفيس فول سيرفيس هدا ترى هذي قبر بالا صوت ويلي بس سو ردو دبا لو كان هاي سو ردو دي يا لو كان والله بالله سو ردو لو كان تيما ربطا تم مسطر مسطر صور هذا لو كان يا ولاليا حاويا وانا هوتيل اظن وقبلها لو عياره ان وحاكل حمر كتشرة وحارانا وبختي قبلها انت شاب عضا هي سكول لدي لقصة حاضر دكسية سر يا وحلي هاي واكرا قرع عن كتشرة هدد والله يدين مشان وحا كتشرة هدد والله يدين سكيل من الله يدين والله يدين حالا نور كده ده سكره اللي دوغل قبل يركب سوماليا ده لو كفصة بينه بقى وركيد ده اسماعي ده قرو ده ليش ده مال والله مال والله قبليها أبار قاش سلع بس كده بديك سعر
gabar ba gabadha ka qurux badan intay magaalada soo gasho, aabba mal, hooyo mal, cid ka dhaxaysa mal, shaqo mal. waxa weeyaan watalaatan rag iskalahow ilaahay ka baqa subxaanahu watacaala, ilaahay geedan abuuray ka baqa subxaanahu watacaala, ilaahay ka yaabo, rabbi ka yaabo. Waxaan dowlad ku sheegaana anigu ma aqaa waxay dowlad u tahay, ma jirto. Yacni dadweynaha waxaan waa ka xaaraan gabdha yaro saqiir 9 jir iyo 10 jir iyo 12 jir saqiir guryoodii laga soo xaday hoteela la gashanahay laya full service. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'u, inna lillahi wa inna ilayhi raji'u, inna lillahi wa inna ilayhi raji'u. Waa hoteelada soomaaliya oo dhan gabdhaha soomaaliyeed baa lagu dulmiyay, amise markeeda da-yada ka noolaada gabdhii aynis iyo qurunka iyo bakhti. Haddana yani kambaala markastu qarax dhaa waa laga dabaaldegaa, wallahi waa laga dabaaldegaa, nolol baa la shidaa xataa. Marka waxa weeyaan soomaaliyey Ethiopia iyo Uganda iyo Imaaraat iyo Xaaraan iyo Kenya iyo reer galbeed iyo reer bari waa idiin tashadeen Soomaaliya. Wanaageenna lama rabo, hoog iyo halaag baana laidinla rabaa. Niman aafa oo gaalada la shaqaysta baa jira, hawiye action group la dhaho iyo kuwa la dhaho daarood action group. Soomaaliyey walaalayaalow, qabyaalada ka gudba walaalayaalow, dadkiina unax, wadalkiina unax, wadiintiina unax, oo ubadkiina unax, mustaqbalkiina unax, adduunka waa ka tageynaa. Qof walow wana xisaab baa kaa dambaysa maalinta qiyaama. Ilaahay adaa hurtay, naftan meel ma jirto. Kuwa hadda caawa dhintay isma lahayn caawa dhimanaysa ama shay waa dhimanaysa. Nin walba dantiisa u socday, waxa uu islahaa qabso kuwii ka horreeyay. Sidoo kale adiga iyo anuguna anagu waan is-ogeyn, naloo sheegin baa naftan ka dhacaysa. Maxaa ilaahay la hortageynaa walaalo walaale? Arka waxaan dhalay walaalayaalow, ilaahay ka yaabo subxaanahu watacaala, ilaahay ka yaabna subxaanahu watacaala. Waxaa lagu leeyahay dartaan maamul goboleedyad iyo waxaa shiraya bahalkii, inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaasay meel walba isku haystaan. Dowladda oo heshiisiinaysa galmudug, dowladda oo heshiisiinaysa baalki waryaana, ilaahay ka yaabo subxaanahu watacaala. War dadkiina u tura, war dalkiina u tura. Warabbi ka yaabo subxaanahu watacaala, warabbi ka yaabo subxaanahu watacaala. War adduunka waa ka tagaysaa. War wallaahi uma wallaahi adduunka waa ka tagaysaa. War dadka aada magaca gobollada aada joogtaan oo maamulaysaan, lacagta iska cunaysaan, xadaysaan, boogaysaan, sheeyaha dalka aada badaha iyo beriga aada ku wareejinaysaan iyo hawadaba, war ilaahay ka yaab, war ilaahay ka yaab, war ilaahay ka yaab. Ummadiina u naxariista, war ilaahay ka yaab, war rabbi ka yaabo subxaanahu watacaala. Ummadiina u naxariista. Caqligaaga gaasha wuxuu leeyahay gabdhaha ku been abuuran. Waxaan umaleynaya inaad ka mid tahay kuwa gabdhaha salciya. War gabdhaha Soomaaliyeed waa lagu cayaaraa baan ku yidhi. Magaalada Muqdisho tag, magaalooyinka Soomaaliya warayso, Hargeysa warayso, Burca warayso, Burca waa magaalo culume, Cawdaq warayso, Gedo warayso. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dulman yihiin, meel walbana waa lagu dulmayaa. Muqdishana ugu daran ragga qurba joogta iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo ciidamada iyo wax allaala waxa kano iyo hoteeladu gabdhaha jirkooda laga ganacsada. War ilaahay ka yaab gabdhihiina u naxa. Anagu intaasaan idhah, gabdhihiina u naxa, hoyooyinkiina u naxa, wadalkiina u naxa, wadalkiina u naxa, diintiina u naxa. Raggaana waxaa soo tababaray qaar ka midna Ethiopia, qaar ka midna Imaaraatka ayaa soo tababaray. Raggii soo sii daaya u fududeeya hubka iyo bambooyinka soo siina waa la yaqaana, qaarkood dowladday ku jiraan, qaarna waa dowladihii hore. Marka waa la sii qanaa meeshtan, wax walbana waa loo jeedaa.
cid soo bandhigaysa iyo cid runta sheegaysana ma jirto. Shib bal la aamuso shib Uganda Ethiopia soo iyo Imaaraadka soo tabaray dadka marka habayaanan warkayga dilay kud ma hayo. Qabiilkoodana aanu hadda sheegi maayo. Dan dhoho raggii meesha ka dagaalamay reebel iyo reebel iyo reebel iyo reebel baa nin walba nin walba waa waalanaya. Waayo qabiiladiin waa fiican yihiin, kulliyiin waa fiican tihiin. Dambiile iyo kriminaalis qabiilkiinu ma laha, Morian ma laha, Jaajuusin ma laha, Dabadhilif ma laha, kuwa dalka iyo dadka diinta khiyaare ma laha qabiilkiinu. Kulligiin awliya soo dahartay baa tihiin reebelow iyo reebelow iyo reebelow iyo reebelow iyo reebelow. Laakiin waxaan ka codsanayaa walaalahay Hawiye Action Group iyo Daarood Action Group labada waxaan ka codsanayaa qurba joog iyo dal joog bale oo dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo badihii iyo birigii gadahaya. Ittaqullaha tabaaraka wa tacaala, ittaqullaha tabaaraka wa tacaala, ittaqullaha tabaaraka wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qiya walxisaab yowma alxisaab. Intaasaan idin leeyahay wabillaahi tawfiiq. Miskiinkii Ilaahay. Taasan inkaga tagaya walaalayaalow, intii nimadina Alla u naxariisto, intii dhaawacna Allah buskeeyo, sabariya iimaa Soomaali tacsiba u taala. Baa loo gurmado dadkaas walaalayaana, dadka reer Muqdishona waxaan waa iska qaban karaana Ilaahay ka yaabo dadka waxaan geysanaya waa la yaqaana guryaad ku haysata. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan nasiibay waa min Allah, wixii aan kafayna waa naf iyo shaydaan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.